kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijkeeni xoogii xaqiiqo aad ka daawataan jigjiga kaabali SSTV qaybtan hadduu rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka u dhexeeya ismaamulka tigreega iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya hadda xaalka meesha uu marayo iyo warar warbaahinta waxay ka dhahday ayaanu qaybtan ku eegi doonaa waxay la jooga ilka case oo ah falanqeeyaha barnaamijka ilka case soo dhow maxamed diiqada maasan tahay daawadasho aan salaameynaa taariikhdu waa 4 bisha november sanadka 2020 haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda xalay saq dhexe dabcan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa iclaamiyey dagaal oo ciidanka militariga amar ku siiyey in ay iska difaacaan oo ay weeraraan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Tigreega kadib markii uu ku eedeeyey ciidanka gaarka ee Tigreega ee Liyuuga inay weerar ku soo qaadeen xeeradii ama xeer military oo ku taal deegaanka Dansha ee dhanka amxaarada ama xuduudda ay Tigreega wadaagaan ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyey in ciidanka Tigreega ama ciidanka militariga ay waxa weeye ciidamada Tigreega ay weerar ku soo qaaday ay iska difaacaan isla markaana ay weeraraan sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan marka laga reebo halkii markii hore uu dagaal ka qarxay ilaa meelo kale ama dhowr magaalo oo kale iyo deegaano kale oo gudaha Tigreega ayuu dagaal ka socdaan ciidamo far badan oo military ayaa xarumo ama maarta salig military ku leh gudaha deegaanka Tigreega ilaa hadda ma caddo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dagaalka oo wali socda marka laga reebo dagaalkan caadiga ah socda ee hubka noocyada kala duwan la soo adeegsanayo waxa sidoo kale bilowday dagaal dhanka warbaahinta oo labada dhinacba ay hadalada wada soo marinayaan oo warbaahinta ay adeegsanayaan dhanka Tigreega marka firiisi ee dhanka dowladda federaalka Abiy Axmed waxa uu sheegay in Tigreegu ay khiyaameeyeen ciidamada militariga isla markaana weerar ay ku soo qaadeen xarun ciidamada militariga ay ku lahayn deegaanka Denshe sidoo kale waxa uu sheegay in TPLF ay xurmad darro iyo waxa weeye sumcad xumo ku sameysay ciidamada militariga isla markaana ay waxa weeye wax aan dalalka shay ku sameeyeen ciidanka militariga Itoobiya ay ku sameeyeen sidoo kale waxa uu TPLF uu ku eedeeyay in ay waxa weeye diideen oo ay ka dhaga adeegeen oo ay waxa weeye marnaba ay aqbali waayeen ergo iyo wadahadal iyo nooc kasto oo dowladda federaalka ay u dirtay oo ay ku doonaysay xaaladan in lagu dajiyo isla markaana ay door bidaan in waxa weeye dagaal uu dhaco iyaguna ay maartay sababta iyo waxa weeye hawshan dagaalkeeda ay iska leeyihiin warbaahinta marka aan fiirno qaar ka mid ah madaxda ismaamulada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa qaarkood ka hadlay kuwo kale waxaa la sheegay inay iyadana hawada kusoo jiraan oo ay ka hadli doonaan oo la sugayo marka aan fiirno madaxweynaha amxaarada oo kaleeta ayaa ka hadlay dagaalkan waxa uuna sheegay in ciidanka gaarka ah ee amxaarada ay fashiliyeen weerar ay TPLF ay ku soo qaadeen deegaanka Danshe ee dhanka ee amxaarada oo ciidan military ay ku sugnayeen isla markaana ay waxa weeye khasaare u ka dhashay ciidanka gaarka ah ee Tigreega ay weerarkaasi ku soo qaadeen oo ay dhibaato ciidanka ay u geysteen dhinaca kale tan uu sheegay in ciidamada gaarka ah amxaaradu ay iska difaaceen oo ay fashiliyeen weerarkaasi ciidanka Tigreega ay soo qaadeen madaxweynaha dhabuut ayaa soo kala saaray ka hadlay oo cambaareeyay madaxweynaha oromada ama maarta ismaamulka oromiya ayaa isuna ka hadlay weerarkaas oo cambaareeyay dagaalku hadda uu socdaa marka aan fiirino dagaal dhanka warbaahinta ayaa bilowday dhinaca dowladda federaalka hadda aan fiirino warbaahinta EBC ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa in ilaa ciidamo gaaraya 100 iyo aan dhahda 1500 oo ciidan gaarka ah ee Tigreega inay u baxsadeen dhinacaas iyo waxa weeye Eritrea ciidankan wararka ilaa hadda wararka qaarna waxay sheegayaan tirada rasmiga ah qaarkoodna waxay leeyihiin waa ciidan kumanaan gaaraya oo maartay tirada rasmiga ma sheegayaan wararka qaar waxay sheegayaan inay 1500 ay yihiin kuwa qaar waxay leeyihiin waa kumanaan ciidan ha u maartiradu ma xadidno oo rasmiga inta ay leeyihiin ciidankaas ciidankaas inay carreen dhankaas iyo Eritrea oo dhankaas ay iska dhiban gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Humeera in ay gaareen sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dhanka Eritrea ay ciidamo aad u fara badan soo dhoobtay dhanka xuduudda maadaama Eritrea iyo Tigreegu ay xuduud dheer ay wadaagaan isla markaana Tigreegu ay markii hore ku eedeenayeen Eritrea in waxa weeye xiisada ay qayb ka tahay oo xukuumadda Abiy Axmed ay seenayso maaratay gacan ama taageero ay seenayso
لكن إنا إلى حد واحد مدح بنان وحقيقي عيدا فربضان أو كمنان جاري أو تكريجا أم عيدا كجار كها إن أي دنكاس إسكدي بين إريتريا إلى إذا إلى مدح بنان أو إلى حد حقيقي كنا مجرو لكن دجال دنكا وربهين تا يبلو ذمك لجرة بدجال كان توسكها لنا على تكريجا يجونا وح أي شيئين إن عيدا مدي وقوية مع المها خلاف وكتاجنا فرد قال هلك هاي إمبراطورية توبيا أي دين أما الرضا يمارت هذا الكسوة بحرية الوزارة أبي أحمد إسلام أركان أي شيئين إن أي عن سينيان إذا ماذا قال كتكريغ يولي بها شعب كتكريغ رئيس الوزارة أبي أحمد إن كيس يسوي لسكيس وحا وقباقي شعب كتكريغ إن أي عن سينيان إذا ماذا ملتريغ سي مامل كان تي بي إرف شرع الدرادة لوغة تقلوصو إيه كان مارت وير كسوة قاضي إذا ماذا قارن كملتريغ دلك إتوبيا waxa uu ugu baaqay ciidanka in waxa way la siiyo taageero nooc walba ah si maaratay ay u soo celiyaan ama ay u difaacaan midnimada iyo qarnimada dalka Ethiopia tikreegu sidoo kale dhankooda iyaga waxa ay mamnuuceen safaradii dibadda iyo kuwii maaratay dhulka dhamaan boo ay mamnuuceen iyaga oo ka cabsi qaba in maaratay gudaha deegaankaasi weerar hadda dagaalka hadda socdo uu ku fido oo waxa weeye diyaaradahaasi ay ka degaan oo ciidamarkaasi la geeyay marka xaaladu hadda meel aad iyo aad xasaasi ah ayay maraysa lama oga waxa ay ku dambeyn doonto waxaan ognahay shalay in midowga Yurub iyo midowga Afrika labaduba ay qoraalo aad isugu dhawaay soo saareen ku aadana xaaladan in la dejiyo isla markaana talooyin iyo digniin ay ka soo saareen hadii hawlahaas ama talooyinkaas iyo digniinahaas la raaci waayna dhibaatooyinka ka dhalata aysan Ethiopia oo kaliya ku ekaan doona laakiin dalalka dariska ay saameyn doonto midowga Yurub waxay sidoo kale shalay sidan daawada shalay wadaagna uga digeen dalalka dariska in faragelin ay ku sameeyaan gudaha dalka Ethiopia taas oo xaaladda sii xumeyn karta waxa ma ka dareemi karta baaqyadii iyo digniinihii iyo talooyinkii ka soo baxayay midowga Yurub iyo midowga Afrika in ay ku saleysnaayeen aragti ay aragti u muuqatay oo ku aadana ama ku aadanayd xaaladda sii xumaanaysa ee u dhaxaysay dawladda federaalka iyo maamulka Tigray isla markaana ay ka digayeen dhibaatada dhici karta iyo gacan ka hadal ama dagaal taas oo maartay waaqib xumo aad maartay halis u aha u horseedi doonta Ethiopia iyo maartay wadajirkeeda iyada oo qoomiyada fara badan oo kala duwan ay Ethiopia ku nool yihiin wixii marka laga cabsi qabay muddo waxa weeye laga digay ayaa muddo hadda in uu waxa weeye bilowday international crisis group hay'adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ayaa iyaduna isbuuc la soo dhaafay lafteedu ka hadashay oo warbixin ka soo saartay kadib markii ay muddo daraasaynaysay u kuurgashay xaaladda Tigrayga iyo maaratay dawladda federaalka oo ay u arkaysay haddii sidan ay wax ku sii socdaan oo xal degdeg ah aan murankan iyo xiisadan tikriga dawladda federaalka laga gaarin in maarta cawaaqib xun ay ka dhalan doonto wixii marka laga digay muddo in badan waxa weeye baaqyada kala duwan laga soo saarayay lagu baaqayay wada hadal iyo in xaaladda la dejiyo oo isfaham iyo maartay wada hadal lagu dhameeyo hawsha ayaa mooda in hadda waxa weeye oo sansantiisi iyo natiijadiisi hadda in la guranayo haddii mar dagaalkii uu qarxay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna gaar ahaan ra'iisul wasaarihiiba intu TV-gii soo fariistay oo ku baaqay ciidanka inuu maarta weerar qaadi karaan oo ay isdifaacaan oo ay dagaalami karaan oo ciidanka Tigrayga ay leen karaan hadda waxa mudda sansant hadda muuqata inay tahay dagaalkan in loo dhinac mid uu u dhici doono Tigrayga in maartay laga rayn doono oo waxa way afkantay ciidda loo daro isla markaana maamulka meeshaas ka jira meesha laga saaro sidii deegaanka Soomaalida 2019 bisha August lagu sameeyo kalate in madaxweynaha Tigray ay halkaasi laga saari doono ama awoodda laga farmarajin doono isla markaana dawladdu in ay waxa way qof u magacaabi doonto kaas oo waxa way deegaankaasi mas'uul ka noqon doona dawladduna ay aqoonsan tahay ama waxay noqon doontaa hadii ay noqdaan nimankan Tigrayga in awooddoodu ay adkaato oo ay is adkeeyaan oo dagaalku u sii socdo oo maaratay ay xawaye awoodii iyo maaratay xeeladihii ay lahayn ay la soo baxaan in marka dambe wada hadal ay noqon doonto hawsha in lagu xaliyo laakiin sid hadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu sheegay muddo ayaa in ergala dirayay wada hadal iyo maaratay wada xaajood lagu baaqayay
إذا مركان تمام ب تدل الذي حكومته أي كباقي سأما أي ودي إن تكرهوا أي ديدين أو أي كذا قديين أو أي أقبل وين تحسن أي سبب تي دجال كهدا أو شيء إن أيضا كجار كه تكرهوا إن أي كسو قادين حوي حرية أيضا مدى ملتريا أي الهاين حالات مركا مال أدي أحد حساسية أي مريسا ددك رير إتوبيا جودهام سئدا أي واحد الهيان أو براها بلشدة يو وربعين تمركا في رسئات أي الله هذا الهيا مت كم إذا حيسدها وجو أذك هذا حوي برج أفريقيا عندها أما أفريقيا عندها هذا كألوسن أت وربعين تم محل جي يكو عالم كوا هذا الهيان أي مرتي دجاج هذا وكم ذي هاي مركا وانو جندنا كلبا هلك وحمريو إلى حد داوداش وحن حقيقينا إني سنجين خسارة رسمية مدام وحو يهي دقال عيدا لبدا دنعبا بروبوغاندا إيا مارا تي دقالك دنك براها بلوشيدا إيا ورباهنت إيا كان عادقا وصعون دونا دنعوا البنا وقرسان دونا حوي مركا إنو قطو خسارها سوغاري وح مات إلى مدح بنان أو كسر كان وحقيقة جنكر خسارة رسمية مجرو هصي الشيء ضيعك وحال يستخدم إنه بلو إلى حد إنه الصعود يهين من آديات أخرى أيام أرتوركو أي شيء جيان سد ورك إنه جسوا جريان إلى حوالها يو جد هذا الكتاب بيان كهر إنه مركا كل بدأ وداش ونسع سن دونا هلق وحمر يي سد وحص عضو يي عدة مرتين قعس الرئيس وتأ إلك عس هذا دم عسنت هاي محقوسوا آدي وقت كان أنت كريجا وير قادان ما وحى كعرودين هذا الكي شلي لسنا دحمري شيء إن برلمانك وجلين دون ليس كارج حسد. هذا ما سنت هاي هرتا إلى ما ذحبنا إلى هذا حقيقة تنكرم متشرو إنه حاوي تكرهوا يجوا أي ويرك سوق قادين لكن أنت أصلا ويرك بلابنين كهر فيك إلى شرق جلب واحد يتورش شيء إن عيد موفر بدن أو قوة تكرهها واللي بقوة جارك إن أي حاوي كسر سقيين حريها ملتريا ما أرتى فضل على كي دولدة تاس أمريكا الموديد إن أي حاوي عيدا كي فضل على كمك علاس كي لصوص عري أي حملوا وين مركا إلى هذا لنك دي فضل على كمركا في رسو يجو حيكو عند عريان عينه جار كي دولدة أما ما أرتى ما أمريكا تكرر إن يقدر لكم أي باللبن إذا مركا رئيس وزراء وقام عيدا كفضل كان استفاعان أو أي سكعريان عيدا ما غيرك سوق عليه لكن ما عدوا مركا لفيريو إلى هذا لما جت إلى ما ذحب نانو حقيقة جنكرة عدة صدر رسمية دجالك أب بلودي لكن وح حقيقة إن عيدا كفضل على كود يحق لصوص عري أو عيدا ما فر بدن وحوي دنك تكرر أي كي مادين إذا مركا أنا أي حريه ملتري دولد فضل على ك أي سو جارين تاسو مركا المودين عيدا كي ملتري هلك هذا كسر ناجر عندك وقوي يدجان هذا حدود محاردة أي لو ذا كان تكرر إن عيدا ما ذو أت كيسون وين عريس كاس إذا مركا أنا يجو عبسيك قوى إن مرتي ويرك لجهري إن يجو إبلاين بديع كرتا لكن سك السبها توحان مود كجر إن عريس لصار عيدا كفضل على ك تكرر لابس كودنا أي عريس يجونا دريميين إذا مركا أنا نولبا أما نعولبا ودوني جي إن نعكر توصل الرصاصة يدجالك وجهر مرن سك سعرها مرتي وسجل عليه مركا ولي ما عدوا وانو جان شل برمانكو إن أي حوي جرهان قلها وكيل هذا إن أي فردي يشان إذا كان كلن كاسي وآذوها ريبوك كذا شيء حبنيها محاردة أم تري أو شعب كي محاردة يقول لي جذها ديانك أورمبيا أي دوني إن أجندها اللقاح هذاي أي كسر دران برمانك أجندها شيء اللي صار دجا اللي يقول دوني إن لقط ده وحال الشجع إن هاي إلا شن أجنده شن تا أجندنا ما يسمكوا كيرين محاردة يقول لي جذها ديانك أورمبيا محاردة مركا حبنا هذا قلها وكيل هذا أم تري شل برمانك بوق يسوح عن كذا اللي قاركود الميني حيجو أي ديدنايين إن شن أجندة أو ذات كيل الأيام حاردة أيسن كجرين إن برلمان كان لوجد هذا إذا مر كان وحيبها أي أد أدونايين أي دنايين وحيهيد إن أجندة ياشر لوصو درو أو لوجد هذا شعب كأم حاردةها لجس لقول لينا يديكان كأرمادو أو تضبن لقول لي أجندة ياشر طبعا وحيه كجري إن تكرق أو كلا تام تيب ألف لوجد درو اللي إسك كحارج حسدة يمارتي الركلة أو سدة مارت هناك شن urur hobaysan oo deegaanka Oromia ka jira iyo kuwa kale ayagana aan markaa magac dhabin in liiska argixisada lagu darayay laakiin laga ma wada hadlin waxaan ahaa go'aanku in maartay markii laga doodo arintaas ra'iisul wasaaraha loo yeero su'aal laga weydiiyo xaaladda amni ee dalka oo ka warbixiyo kadib markaas waxa weeye go'aan ka dambeysaa
laga qaato oo loo cadeeyo in TPLF iyo Onaction iyo urur kale ee liiska argagixisada lagu daro kadibna waxa weeye saas lagu mamnuuco markaasna kadibna la banaysto oo ay xalaal noqoto dawladdu ay go'aan ka qaadato in madama urur argagixis ay yihiin Onaction iyo maartay TPLF in weerar lagu qaadi karo marka waxa mooda arintii shalay baarlamaanku in ay ahayd saansaan iyo talaabo lagu doonayo in weerar lagu qaado Tigreega oo lagu banaysan ama lagu xalaashanayay ee buuqna uu dhashay laakiin hawshii ay dhabowd oo maarta dagaalkii uu dhacay dagaalkuna wali uu socdo soo kale waxaa la sheegayaa in hotel ku yaala gudaha Tigreega oo saraakiil farabadan oo TPLF ku sugan yihiin in iswaarka laga hayo oo ciidamo farabadan military ay ku hareereysan yihiin Tigreega iyagu waxay ka cabsii qabaan ciidamada military ee xariiqaha ku leh gudaha Tigreega in ay waxa weeye ay maartay dagaalka qayb ay ka noqdaan oo waxa weeye halkaasna ciidankii federaalka ay awood ku yeeshaan asa markaana Tigreega dhowr meelo dagaal looga furo dhanka xuduuda ee Tigreega dhinaca waxa gudaha ciidamada military ku sugnaa iyo sidoo kale xuduuda si dhanka amxaarada oo kale adan dib ugu laabano raisul wasaaraha oo kale hadaladiisii markii uu dagaalka eelaaminayay telefishinka qaranka Ethiopia uu soo faraysay waxa ka mid ah in uu yiri Tigreegu waxa ay la heshiiyeen dalal kale isla markaana waxa ay dagaal ku soo qaadeen ciidamada military ee dalka wayna khayaameen ciidanka military ee dalka dadaal kasta oo lagu doonayo xal inuu gaarana waa ay diideen marka waxaa muuqataa wixii muddooyin laga digayay hadda natiijada in la guranayo si walba waan ogaan doonaa halka uu ku dhamaado iyo cidda ku gacan sareysa iyo sida uu wax noqdo mar walba aan daqiiqad ayaan daawadaasha ula wadaagi doonaa sida uu wax u socdaa laakiin dagaalku wali waa u socdaa waana mid aad u qaraar dadka Soomaalida deegaanka Somali State ayaa iyaguna aad u hadalahaya oo baraha bulshada marka aad fiiriso madaxweynaha dowladdeenka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar dadka aadka uga soo horjeeday aad u dhaleeyay TPLF ayuu ka mid yahay isagu aaminsan in 72 sano ee dalka ay hoggaaminayeen in dhibaato fara badan ay dalka geysteen gaar ahaan Soomaalida ay dib u dhac iyo burbur iyo dil iyo xarag iyo maaratay gumeysi fara badan ay ku hayeen isla markaana waxa weeye aad u daneynaya in meesha laga saaro marka qaar ka mid ah shacabka Soomaalida laba fikradood ayay kala qabaan tusaale ahaan qaar waxay qabaan in waxan dhacaya banaanka laga joogo oo aan waxba lagu darsanin oo faraha laga qaado kuwa qaarkood waxay burinayaan dagaalka lagu qaado waxay leeyihiin dagaalkaasi waa in dowladdeenka Soomaalida ay ciidanka liyo booliska ay u dirtaa maadaama Tigreegu ay dhibaato noogeyseen haatanna ay u arkaan in aargudasho ay uga aargudan karaan waxa weeye dhibaatada Tigreega ay dadka Soomaaliyeed ay u geysteen kuwana waxay leeyihiin dhaxdhaxaad laga ahaado waxa Tigreega iyo dowladda faraha ka dhex oogan waxa weeye faraha laga qaado yaan maartay la faragashana laakiin si kastaba xitaa baraha bulshada majalado ama maartay meelo taageera dowladda dowladdeenka Soomaalida ee u hoggaamiyay madaxweyne Mustafa Cumar ayaa iyagu waxay soo qoriyeen in ciidanka gaarka ah ee New Police-ka ama New Police-ka ay qayb ka noqonayaan dagaalka socda isla markaana ay qaranimada iyo maaratay dalka Ethiopia ay difaacayaan si kasta waan ogaan doonaa kororba sida maaratay looga falceliyo madaxweynaha dowladdeenka Soomaalidana madaxweynayaasha iyo maamulada la sugayo inay ka hadlaan dagaalkan ayuu ka mid yahay waxaanan shaki ku jirin in uu maaratay taageeri doono dagaalka lagu qaaday Tigreega isla markaana uu soo dhaweyn doono ciidamada New Police-ka lagama maarmaan ay noqon weydana in halkaas loo diri doono si ay qayb uga noqdaan dagaalka Tigreega lagu qaaday maadaama Soomaalida ay dhib badan u geysan isla markaana Soomaalida hadda ay u aragto fursad in maaragtay laga argudan karo TPLF ama Tigreega inkastoo qaarkood ay qabaan in dhaxdhaxaad laga noqdo hawshan waxba lagu darsan. Wahayag daawadayaal aad ayuu mahadsan yahay ilkacsi qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.